مدحوينات مريدة فدرال كاي صوماليا مدن محمد عبد الله فرماتو أيام ما أنت مناسبة كقب صنطي مدع تويدا قرنكا وحاوك غاقو دومي وراقها قوسي قد انجرني بوسفيرة عصوب اميدا يوروب تينا انت المان هي الدولة شينها مدن فلجان جو تنجرها عصوب اميدا يوروب مروتينا أيام مدحوينها لو داكتي دادال كاي كوبي حنتون توات كاين تحرير كودا شقينتا كدح هي صوماليا وميدا يوروب يدو او ابوغادي سيهور مركة دولة فدرال كاي صوماليا كتلا سطي اردنا عامنغا ديبودسك damada raqalaha tin afiska ayay ka wayash dhaqalaha madaxweyne maxamed abdullah farmaato iyo danjire tiina intelman ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada midowga yurbaysiisa soomaaliya iyo sidoo loo tartirin lahaa wada shaqaynta labada dhinac isagoo xaqiijin dawladda federaalka ah ee soomaaliya si buuxda ula shaqayntoonto una fududay doonto gudashada waajibaadka diblomaasiyad ee loo wadaay dhankiisa danjiraha cusub ee dawladda shiinaha oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uga sidii madaxweynaha dalka shiinaha ayaa soo bandhigay inuu si buuxda uga shaqayn doono xoojinta xiriirka taariikhiga ee ku dhisan iskaashiga dheef wadaagga iyo ixtiraamka qarannimo isaga oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyay soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo oo danjiraha cusub ee shiinaha ugu hambalyay xilka loo magacaabay ayaa la wadaagay si ay ugu go'an tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo shiinaha xamsad alhaa wararka telefishinka habraanistan hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.